tababar maxaa lahayn inta maxayd meel istaago in la wada ciyaarayo in maxayd la soconaayo in maxaa lahayn sidii ciyaalka camal adeeq maxaa lahayn tababarna farxad geliyo ha maasha Allah waayda waxay ka ku xisaabtanay in waxay ahayd wacyi gelin baad horta tan ugu horeysa waxay ahayd gabar la kufsaday gabadha markay la kufsawayna ka dhacda meesha mid kale waa gudniinkan fircooniga gabadha badan baa lagu hoosoo ay ku gudaan baa jiro waxay ka leysay dhanka am gudniinka fircooniga kale ee ka hadlay sawto gudniinka fircooniga waxyaabo badan ay u geystaa dhigbax fara badan ka imaanaya xadii la dhaho dhanka umasha hadii la dhaho markay guri la geeyo camal adii waxyaabo badan iska imaanaya saas awgeeda u qaaday inaa gabdhaha macnaha la dhowro aan tanta lagu yeel camal u qaadeena heesaha iyo fanka meesha lagu soo jilayay iyo riwaayadooyinka waxay ka turjumayeen xaaladda laga hadlayay waxyaabaha meesha loo imaaday waxay ka turjumayeen tacadiga loo geysta haweenka sidaas daraaddeed fahamkii aan ka qabay uu ahaa tacadiga haweenka 145 maanta waa 85 above wallaahi wax badan maxaa yeelay bulsho badan yaa la isu keenay ciyaaro badanna waa la isu keenay waxaan laga arki karaa laga daahan karaa in bulshadu nin walba gooni ciyaaro uu yaqaano isla markaana haddana laisla wada ciyaari karo taas waa waxaa ahayd lagu yar cusbayd Thank you.